dalalka Yurub Soomaa ay ku mideysan yihiin ururada ka jira wadamada Yurub ayaa waxay yeesheen kulan ay kaga hadlayaan qorshe sanadeedka Yurub Soomaa faafayn murta si ku aadan waxa dalka Finland ka soo diray kulan ay isugu yimaadeen ururada ku midoobay dalalka Yurub Soomaa ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki caasimadda wadanka Finland xubnaha matalaya ururada ayaa ka kala yimid wadamada Sweden, Norway, Ingiriiska, Denmark iyo wadanka Finland iyadoo marti galay ururka kanafa oo ka dhisan wadanka Finland shirkani waxa diirada lagu saarayaa sida ugu wanaagsan ay Yurub Soomaa ay wajahi lahayd hawlaha horyaala oo sanadahan gaab isku yimid sida qabashada ciyaaraha xilli xagaaga oo loo qabto dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada qaarada Yurub hadalladii ay madashaasi ka jeediyeen dadka ka soo qayb galana waxa ka mid ahaa waxaan rabaa inaan ka taabto ururka Yurub Soomaa runtii waxaan ka soo bilownay meel dheer dad qaar ka mid ah waa ka warhayaan dadna waxaa laga yaabaa inay nagu cusub yihiin sababaha loo aasaasay iyo waxa uu Soomaa runtii laga soo koobi karaa laakiin muhiimada hadaan ka taabto waxaan ka mid ahayn cayaarii lagu qaban jiray Sweden dadkii aasaasan ka mid ahayn qaarkeen yotaburi oo kale annaga oo kale finland reer norway oo naga haray oo kale runtii waxyaabaha lagu guurna waxaa ka mid ahayn in wax ka duwan aan keenin oo ay ka mid tahay waa ummad soomaaliyeed aan nahay dhaqanka waxaan ku amarnay meelo kala duwan in wax wareega aan sameyno oo lakasta oo annaga naga mid ah wadanka ay ku nool yihiin dadkooda iyo dhalinyaradooda inaan marba qolo aan u tagno oo aan dhaqankooda la wadaagno oo waxa ay ku nooleen aan kaga qabno oo aan isdhexgalno runtii waa hirgashay waxaan ku bilownay waxaan dhihi karo hooyada Yurub Soomaa iyo taguuri laba kun iyo saddexdii waxaan ugu qabtay cayaaro aad ino marti galeen waxay ahayd markii ugu horreysay oo aan helno jiif iyo raashin iyo waxay si saaran tan kale waxaan rabaa inaan dib u galo shirkan muhiimadiisa oo ah maanta waxaan halkan u joogno qorshaha ambalaankeena uu yahay Yurub Soomaa samarka saad ogtiin hadda kolley waxaan ku jirnaa bisha afraad wax ka harama leh samarka waxaa naga eega waa laba bil waqtigu aada u xun iyo mataqaanaa iyo mataqaan arrimo badan oo mataqaan oo xoogaa oo mataqaan nagu cakarnay waxaad qorshaha koodno ah hadduu ilaahay iraado inaan ciyaaraha samarka aan ku qabano Norway magaaladeena Trondheim hadduu ilaahay iraado kolley mataqaanaa waa dii ilaahay saan rabno oo noo fuliyo mustaqbalka dadku waxay aada ugu mashquulaan arrimaha negatifka ah ama maxaa hadlaysan oo kale in badan way muuqmuuqdaan ceebaha way muuqmuuqdaan waxyaabaha naga hadlaysan halbah baan nahay hal faamil baan nahay Yurub Soomaa markii aan nahay waxaan aad u jeclaystay marka intaanan ka fikirin waxyaabahaas aan bal horta marka hore isyar weydiino waxyaabaha meelaha laga soo galayan ku haboon Yurub Soomaa inay intaan sano soo shaqeyso aanna wada joogno runtii waa wax weyn waa nicmo nicmooyinka ka mid ah waa wax ilaahayna uu nagu manaystay inagana dadaal fara badan oo la bixiyey iyo isku day fara badan oo la sameeyey ku yimid aan cunsan lahaa marka Yurub Soomaa ayaa hore u qaban jirtay sanad walba xilli ciyaareedka xagaaga balse ma suurta gelin 4 sano ee la soo dhaafay in ciyaarahaas qabsoomaan iyadoo sababaha ugu badan ay tahay inay ku soo beeganto bisha barakeysan ee Ramadaan Xuriya Cabdulqaadir Somali Cable Finland